السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقا وحقا السلام يا مدحبين اسمع المرقيلي يو مرويسة خضر محمد حي لا بريمير دام الشعب كريت شبوتي إن جنا دمان نود السلام يا رجيا دم ربا يا دلني ربا ما أنت هذا بريمير شن كهاد ليا كم كان كهاد ليا وحويا أري بوركا هوتيل هذا سي توريستي جينا وحاسب كهاد ليا iyo meesha Afrika ay kaga laalo oo meel geeska guntiisiye inagoo meel badu wanaagsan haysana inagoo haysana meelo dalxiis leh oo fiican inagoo haysana meelo qadiimi ah inagoo haysana waxyaalaha soo dhan oo aynay wadanada jaarkeenu ay haysan oo ay wadanada jaarkeena aynu kaga horeyno waxa soo dhan een sidee hadaba een boqolkiiba boqol loo isticmaalaya waayo een airportkeena hoteladeena een si turistigeenu haddii ay isticmaalayaan boqolkiiba boqol een wadanada jaarkeena dhaqaale ahaan waynu dhaafi karaynaa wadankeenana dhaqaalihiisa sanad gudihiibu ku kubcayaa hadaba siyaabihii ee dhaqaalaha lagu kobcin karaya ee intaas ay isku xidhan karaan waxana waa silsilad isku xidhan mid qofba meelba meelba u baahan tahay ee waxa weeyaan airportkeena wax laga dhigaya Carrefour diyaaradaha adduunka loo baaqaya shirkadaha adduunka loo baaqaya ee oo la oranaya ee airportka Djibouti kaalaya soo fariista ee khidmadna waa inagaa naqusnaa khidmadii hadii laga naqso shirkado badan ba imanaya oo tartan ba meeshi ka soo dhacaya in inagana khidmad wanaagsan baan helnaa airportka xoog buu shaqeynaya in habeen iyo dhararad diyaaraduhu soo fariisanayaan in markay intaas saas soo fariistaan in shaqaalaha airportku ilaa 2000 u gaari karaya marka saas la sameeyo een hadaba een reach wuti baahida xaggaaba kii bixleen baahidan haysa een sidii ay yaani een baahida ugu bixilayeen airport kortadu waa taas een hoteladiina way shaqo tagayaan oo dadkiiba een gelaya dadkii dalxiiska ahaa ee kuwi een meelhi siidka dalxiiskaana ee kuwan hotelada ku jira dalxiisaya oo dadkii ajnabiga dibadda adduunka ee in aha nigaga imanayay dadka waa la isbaraa baa imushar haddaad sameynaysid waa inaad adigu dadkii u yeerataa aad tustaa aad waxyaalahaagiyo aad lahayd aad tustaa aad u micnaysaa aad tiraahdaa war waxaan baan hayaanan iibinaya inagu waxaan iibinaa si turistigaas iyo nabadda iyo balaashyadeenan quruxda badan iyo dalxiis ka ku wanaagsan haddaba hoteelkii wuxuu helayaa inuu dad badan oo kiliyoon badan oo isdaba joogo la helo hoteelkaasi isaguna crewing-ka baabuurtu sameynaya shaqo abuur weyn labaad wuxuu hoteelkuna sameynayaa kale meel wajahadiisoo kala buu xidhayaa wuxuu ka sameynayaa farshaxanka ay reer Djibouti leeyihiin oo dhan noocyada kala duwan hidiyo dhaqankooga iyo waxaas buu hoteelkaasaba sameynayaa dadkii dalxiiska imanaya meesha isku sawirayaan waxba ka iibsanayaan dhaqankeenina way baranayaan dakhli wanaagsan baa laga helayaa marka haddaba iminka sida aan u joogno hoteeladu dhibaata haysataa confinement-gii airport-ku waa ka xiran dad inoo imanaya ma jiraan adduunkii hoteeladii laga yaabaa culayska haysta haddii gargaar loo fidin waayo inay shaqaalaha dhimaan intaasi waa culays adag oo ku soo food saartay hoteelada iminka ahaan intan confinement-ga haddaba baahida Djibouti sidaa baa looga bixilaa meesha Djibouti waa jawharad jawharada waa inaad isticmaali garanaysaa waa inaad ka shaqaysiisaa waxaan dhaqaalaha badana aan doondoonaynaba dhaqaalaha badanba xaggaas bay naga suglisaa airportkeena ba waxaanba sameyn karayaba oo hoteeladiina shaqaysiin karaya si turistigna shaqaysiin karaya howlaha saas baa loo sameynayaa dikadaha waaweyn waa lagu dhijin karayaa airportka marka laga soo baxo calaamado ku sheegaya meelaha si turistiga aan leenahay dalxiiska
oo lagu sawiro waaweyn lagu sameeyo, dadku markay ajnabi yimaadaan ay arkaan, iyo hoteelada waaweyn hortooda lagu sameeyo. Taas haddaba Jibuuti hadday horumar wanaagsan oo taama ay doonayso areporka Kareefuurha laga dhigo, ilamaa 2,000 oo shaqaalaa waa la heli karayaa. Waayo isdabajoog bay noqonaysaa. 2,000 waxaan ku leeyahay ilamaa shirkadihii shaqaalihii u shaqeynaya baan ku xisaabinayaa. Shaqaaluhu way badanayaan markaas, way wanaagsanaanayaan, dakhli wanaagsanna Jibuuti dhaqaalaheegu sanad guduhood bay isku bedeli karayaan, oo dakhliga adduunka laga helo baa mushirka ciyaar maha, dhayal dhayal maha. Kaba soo qaad Indonesia, kaba ku cilmi qaado waxa lagu dhisay waxa weeyaan tuuriisgooga oo si wanaagsan loo hirgeliyey. Haddaba tuuriisgeenna areporkeena ku xidhan tahay, areporkeena waa in Kareefuur laga dhigaa loo developeya. Areporkeena haddii la developen waayo diyaaradaha adduunka loo fasaxi waayo waxay noqonaysaa heejad. Marka saacadiiba ama 3 saacadoodba diyaarad baa soo fadhiisanaysaa. Taasina wax waddankii horumarkiisii kuma fiicna. Midda kalena waddankii lama baranayo, waa inaad dadkan caddaanka ah isbarnaa, waa inaan dadkan aad bartaa waddankii, waa ina loo yeedhaa dad jaraa'idadan waaweyn nuwiis bahalkii nuwiis weega iyo muxuu ahaa siyaananta iyo laga xayeysiiyaa si tuuristigeena oo si ay caddaanku u arkaan ay dalxiis ku yimaadaan. Talyaaniguba waxay leeyihiin kruasiyero waaweyn, maraynku saasoo kale weeyaan, iyagana sheenkooga loo yeedhaa laga xayeysiiyaa si tuuristigeena iyo areporkeena. Marka waddankii waa la baranayaa, horumar buu gaarayaa. Taas baan anigu barnaamijka inigu darayaa maanta, oo aan barnaamijkaygu intaaba ku kooban yahay. Dhalinyaro badan shaqo abuur bay helayaan, way wanaagsanaanayaan magaalada, shaqo badan baa laga wada heli karayaa, dadkii horumar bay gaarayaan. Taasna albaab buu noqonaysaa reer Jibuuti inay waxyaalo kale ay ku dhaqaaqaan. Waan wada salaamayaa, khayr baan ni wada rajeynayaa dhammaan reer Jibuuti oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.